الحمد لله نحمده سبحانه ونشكره ونستزيد من فضله وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم خير والد وخير مولود صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. قال الله تبارك وتعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. وقال الله تبارك وتعالى: والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وفي الصحيحين عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل؟ قال: الإيمان بالله والجهاد في سبيله. قلت: ثم أي؟ قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. إخواني، وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضى. الله سبحانه وتعالى إنسان كان بني آدم كسقى أبوري جل جلاله أبوري تانك وأبوري سدو نوشي جل جلاله هل نفبك بالله أبانا آدم عليه السلام كبعدنا إله سبحانه وتعالى زوجتي سي أمنا حواء إلهي آدم بكرح أبوري ومال بناك أكمكي لني آدم لحديث فرفريه سكمد أم با إلهي وحدون وحكسم أيهاي قادر على كل شيء وي فير فيرسي سكمده أم بو زوجتي سهدان وسمهي إن إساس تهين إلهي باب النور شيغو: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها من هذه النفس زوجها با إلهي الكبر وبث منهما رجالا كثيرا ونساء دبضين رك فربضان يدور فربضان هل كائك بشير. إلهي سبحانه وتعالى: آدم أنت سودجي أنت كدم بيسي إلهي نسل قبل آدم كوحكدغي ما بين أبوين هو أبو أي إلهي نسل قوذكدغي سببت تكاثرك يا بدنا شها يا نسل إلهي هل كسوق لي سبحانه قادر على كل شيء. هذا برنامجك أما موضوع على إلهي لقهض وموضوع وين وموضوع بر الوالدين وموضوع إن محاضرتين ومحاضرتين وكتب أين كف الليل موضوع عذوين وموضوع إلهي جل جلاله وعظم سلطانه وكل بيين
laba uga dhigay cibaadadiisa xaqa ugu weyn ee ilaahay subxaanahu ilaahay baa iska leh. Xaqa ugu weyn ee lagu leeyahay ibni aadam allah ku leh. Xaqa ku xiga ilaahay wuxuu ka dhigay birr waalidayn. Qur-aanka haddaad u fiirsato ilaahay subxaanahu watacaala wasiyada iyo dardaaranka wuxuu ku bilaabaa tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa, lakin xaqa ugu weyn waa kaas. Xaqa ugu weyn ee lagu leeyahay ibni aadam waa inuu rabbigii garto uu caabudo, oo suu doona u caabudo mahe, suu rabbigii amray u caabudo. Wa qaala allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn, ilaahay laba ilaah ma ogola, saddex ilaahna ma ogola. Ilaahay hal ilaahin la caabudu rabaa, huwa allah laa shariika lahu. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وتوحيدكم وبالوالدين إحسانا. سورة الأنعام. قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم. وآياتك ابن مسعود رضي الله عنه ويري نكي دوني دردارا كي نبيك عليه الصلاة والسلام وشاب ضيسا عليه ختمه نكي دوني إنو أقريو إنو أركو آياتها أقري دردارا كي النبي محمد عليه الصلاة والسلام هو دردارا منكي دوني. قل كالا يتعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم. وحو ربيين إذن كحرمي وسن إذن وقلين وطاد كل عدانة كوها لك سميسان إيه وحد إنا سميسان واجب إذن قطعي ألا تشركوا به شيئا كو كاسعة إن إذن سقوا شريكيين وغير كيسا إذن عابدين. وبالوالدين إحسانا وأمركم حيدنا أمري بالوالدين لابد والدنا إحسانا هذا إحسان فشا إلى آخر الآيات. وهكذا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه سجن العبدا وبالوالدين إحسانا ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا ووصينا الإنسان بوالديه إلى أن يشكر لي هذا رب العالمين هاني جاي مهضنا ولوالديك لابد هذا والدنا وهم هذا أساسك ولا لأرحيك سعتان أصل في المسألة وحوي إنسان كإله سبحانه وتعالى يعني ضمير بؤية لي قلب بؤية هي عاطف بؤية درب بؤية وح إلهي كأبو رأي وفترة دي سكملة إن وجعل هذا قفك أو إحسان فلا قفك أو إحسان فلا إن وجعل هذا إحسان كان مركا أنواع قف با إحسان كوسة ميلية وكود ذالية رجأوا كاقبه إن أبا القدو كاسو كالي دو أبر قدوة في عين لكن كور إحسان بلا مقابلة إحسان وبلا مقابلة وامح وإحسانك إلهي أرتو جل جلاله إلا إلهي إحسانك خلق نردن إلهي بقى إحسان فلي حق كمين لهي واجب كمين إنو أبورو أدونك إنو كين كمين لهي أدونك أسمي نركو أدسي بوره أسمي بيو أسمي كل شيء سلا بالله هري مجري وحبي الليلة مجري وحبيد الليلة مجري وحقيد الليلة مجري وحثمار لعنا مجري نول إيا عر إيا كومب أسمي يغي وأبوري السياد بوكالي السياد بوكالي إيا السياد مخلوقات فرب ظنوا لن والباجرو يسو كسر ريسي وإنسان كحكومة لو ذن دتك أسكالي قيل دتك أسكالي أريد دتك أسكالي يعني وغارب كل شيء دتك أسكالي بدي وإن كل ولين حتى إيا أسكالي بل أدري بدم حاش كين دلعي بدم يلا تكون ولا كرتما حتى تكون عضو كل حد ما نيش كم بدك كن ولا دي بناه كل أسوس صارك من ولا كر ولا بك العالم هذا أنا إلهي أدري ملك كهجر دعو سخر لكم البحر بدي بإله دي تصيري أو إلهي بهين بدي كدري أو مش ويح كجر إليك أسكله إله جل جلاله إنسان كسيد مكدري مخلوقات السجل لم يدو حق نفته أي إسكميديهين أو نفته دي ليلا أو إسكميديهين أو سيدة أباهين أباهن أو عمتها ديهين أباهن وعبد كل شيء أي إله هذانا ملكي قعنت هذا سوق لي هذا الإنسان وداعي أو إلهي أحكوما نيستي أو عمتها هذا عمتك أقدر أولم يروا ميسا أركين أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. تذكروا هذا نقم هيان ربي يقول ما هتنقيا وشكي له بين مالك استهلب بعد عمتا ولي قام ما غشي دولة بأهل نيف قيلة سميس أما نيف أريا سميس أما هل دقا قادة سميس أما هل أكون سميس ما غشي تكنولوجيا كستي هرمر كستها قابل عاند مالك استعبتال ديق إيا أوس لحدود إلهي كاغا سوصاري ديق إيا أوس لحدود
baa ilaahay caano macaan oo udgoon oo aan dhiiggii iyo uuskii midna shaqo kulahayn ilaahay kaa ku siiyey jalla jalaaluhu. Marka imise kun oo litir baa waddankan laga cabbaa caano ah, mise malyan bay gaarayaan? Ya yurub oo dhan haddii la isku darana, maraykanka haddii la raacsiyana, australia iyo new zealand kulli haddii la isku daro, waddamadaas oo dhan haddii la isku wada geeyo, imise milyan oo litir baa maalin kasta ilaahay oo caanaha dadka ilaahay siiya? Meel la koobi karaa? Su-aal uma badna. Waa mahadsantahay ayaa ku yidhi, ma maqashay? Waa mahadsantahay waxa ilahay ku yidhi. Waa yaryah ilaa qaliil, ilaa qaliil. Haddana haddii wax kasta, awood kasta iyo maamul kasta iyo muruq kasta leeyihiin isu geeyaan, oo dhiiggii uuskii caana, dhiiggii dhiig waa taqaanaan, uusna waa taqaanaan, isu geeyo caana ka soo saara, kama soo saari karaan? Ma samayn karaan? Inay caana cabbaan ilaahay bay u baahan yihiin. Caanihi waa cabbayaan, ilaahay kuma mahadnaqayaan. Hilibkii waa cunayaan, oo xoolihii baa ilaahay u sakhiray, ilaahay kuma mahadnaqayaan. Malayga ay shaqo ku lahayn oo isku waddan baa in ahayn bay iskala soo baxayaan oo raashin u ah, maca dalika ilaahay kuma mahadnaqayaan. Marka dadku ilaahay kuma mahadnaqaan. Lidalika ilahay wuxuu yihi waqaliilu min cibaadiya shakuur. Ixsaanka ugu weyn ilaah baa iskale. Lidalika in ilaahay la jeclaado waay. Jacaylka ugu badan ilaahay yaalo. Xaqa ugu weyn ee ilaalisana kan rabbiga ha noqdo. Lana ixsaankiisoo kale maba jiraba. Adoon jirin buu ku haysiiyey, hadduu doono kuma abuureenba. Wax oo aad ku yeelan lahayd ama meel aad u daaracan lahayd ninta ma jiro. Wuu ku abuuray, wuu ku keenay min maalintii adduunka ku keenay ilaa aad ka dhimanayso. Ixsaankiisaad ilbiriqsi kasta ku jirtaa, ilbiriqsi kaste ixsaankiisaad ku jirtaa, oo majaanan ah, oo wax muqaabilahoo lagaa doonaya aan jirin. Labadaada in dhulka mugiiso lacaga ma siisan kartid. Haddii hal ilnasi oo dhulka mugiiso xoolo qaado oo lacag ah ma yeelaysid. Yacni nicmada ilaahay ku sii lama koobi karo. Awala alxuquuq, horta xaqa ilaahay ba. Xaqa ku xiga waa xaqa waalidiinta. Leesh lana labada waalid ixsaankoodu waa mutaqadim, ixsaankoodu waa bilaa sabab. Aniga hebel ma iloobi karo, lana waa ii dadaalay, waxbuu ii siiyey, yani lahu sabab. Ilaa ixsaanka labada waalid maahan sabab male, waa fitro ilaahay ku abuuray wey. Ilaahay baa qalbigooda geliyay ilmahan ay dhaleen inay u ixsaan falaan. Sidaas awgeed baa dardaananka ilaahay qur-aanka haddaad akhrido meel qura ka heli maysid ilaa qaliil, dhif iyo naadir oo lala hadlay labada waalid oo laleeyahay ilmihin u xsan fala. Lana way ku abuuran tahay, bay qalbigooda ku abuuran tahay. Uma baahna dardaaran, uma baahna dardaaran. Loo dardaarmo oo layidhaha war labadiina waalida oo ilmahan aad dhasheen u dadaala heli maysid qur-aanka. Marmar markay labada waalid isqabtaanba xuquuqda ilmaha laga hadlaa, walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, sida loo nuujinay iyo xaqa ay kale leeyihiin iyo munafaqada, marmar qura oo weliba dhibaata ay keentay iyo firaaq ay keenay. Laakiin laba waalid ilmahooda yani u dadaala lama yiraa, qur-aankuna ma yiraa, fadaa'ila kuma iman fara badan. Sababtoo ah dee waa fitro ku abuuran. Waalid kaste, hooyo kaste, aabba kaste inuu u sacyiyo oo u dadaalo ilmahan maslaxadooda uu jeclaaday inay weliba ka fiicnaadaan. Waxaa la yidhi waxaa jecel keliya qof kale inuu qofka insaanku anaani ma jecla inuu midna ka wanaagsanaado. Teena meesha fadhida mid walba wuxuu jeclay in dadka un isagu ugu fiican yahay. Nin ka fiican ma ogola ilaa mid keliya, aabbaha ama hooyada way jecel yihiin wiilkooda ama gabadhoodana ka fiicnaadaan. Ma candahu mushkila, ma rabaan wax dhibaata ama wax dhibaata arrinta. Leesh lana waa fitro ku abuuran, qalbigooday ku jirtaa, ilaahay baa ku abuuray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jeclay siiyey. Xubbi iyo mawadda ayaa ilaahay qalbigooda ku abuuray. Waa meeshuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay ilaahay boqol raxmuu leeyahayo sagaal iyo sagaashan raxmadood agtiisay taallaa yowmal qiyaamu dib u dhigay. Hal raxmo, hal naxariis baa ilaahay dhulka kusoo dejiyo, waa naxariista laysugu naxariisanayo. Ilaa xataa neefka yani hasha ilmaha markay dhasho oo ilmaheedii yaroo hadda dhashay markay ka tallaabsanayso ay lugteeda kor u qaado iyadoon uba dhoweynba khashyata inay ku istaagto, waa naxariis ay u qabta wey. Waa naxariis ilaahay ku abuuray, waa fitra jamiic almakhluuqaad lagu abuuray wey. Inay ilmahan ay wax yani shimbiraha iyo bisadaha iyo kulli wax kasta ilmahooda aad ay u jecel yihiin, waa shay ku abuuran wey. Insaanka oo caqli ilaahay siinay kaba siin. Laakiin waxaa dardaaranka ugu badan uu ka yimid fil qur-aan waladku inuu labadiisa waalid uu ixsaan falo, inuusan iloobin.
inuusan ixsaanka ay u galayn iloobin, wujuudkiisa inay sabab u ahaayeen waa kow, oo jiritaankiisa ilaahay baa abuuray laakiin ayagaa sabab u ahaa waa kow. Midda labaad, ixsaan bilaa muqaabila, bilaa muqaabila. Hadda daa'ima ilaahay markuu ka sheekaynaya ixsaankoodana wuxuu ku bilaabaa kan hooyo, ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا محايا حملته أمه كرها على كره، حملته أمه أمه كرها ووضعته كرها، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين نبك بدن هو يذكي ماذا. لذلك حق ملك النبي لويدي عليه الصلاة والسلام يا إيقو حق وين مخلوقات كذتك وحير أمك مر لباد بويدي وحير هدنا هو يذا مر سدحد بويدي هدنا أمك مر كأفراد وير أبوك لأن حقه يا ذي الله لم يكن وحاله نبا هو يدي ودأه قبوده ولا فلها فنقطه أدور ما تي أيو تونك حمبر سيه مركز ولا طواف يا ولا طواف يا كعبد الطواف هنا وأرن أدي أدو في عن وملفتة تذكي أدو في رنا يأرن تأجع على استيب وأرك كاسوني شيخ ويديو يدي كورن هو يدي حقه يدي هذا السيدة ما كنتي مركز في رن مايا وإن محاد عليه سو أنا كحمبر سيه وحو يدي iyadu markay ku xambaarsanayd adoo yar waxay jecleyd noloshaada inaad noolaato, adna hadda waxaad leedahay ilaah iga astur si dhaqso ah ma sinmi kartaan. Marka hadda adigu waad xambaarsanta waxaad leedahay ilaah igu asturo, iga asturo si degdega iga hoyi baad leedahay soomaa kaasu yihi haa wallahi waa runta. Hadda ma sinaan kartaan iyadu waxay ku xambaarsanayd iyadoo jecel inaad noolaato oo noloshaada jecel, noloshaada wax kasta ka jecel. لكن أدوه واحد حمبار سنتهي أدوه جعلني كاهويته إلهي وكاسته مركا ما سنان كرتا فطرة سا إلهي مركا قلوبته والدينته إلهي كأبوري كو مركا ولا ليان. الأصل وحكست مؤمنكم مسلمكم مسلمدو شيء كستوا ونلشو ذا كمنا وإن عبادة نقطة أرتا حق والدينته لو ريسو عبادها كان نقطة تعبد الله إلهي سبحانه وتعالى أقول له وكعبد ببر الوالدين باب كأوهن إذ إلهي رضه سكوه لي سنوي هداد مقشو رضا الله من رضا الوالدين ورب لبدا والد هذا رالي كان نغضان هدا أقول رالي بي كان نغضين تدكو اسكو مد معها تدبع رالي بي كان نغضين وهيستة إن أبا ما هو يد هذه يقول يكو دعية إلهي وكنكو سي إلهي وكنكو سي أبا ياشي هو ياشي خار كودنا وإسكي أدقينو وحي واجعله وحا كفر حسين لكن دعاء بضن إيو أفو أنا أكسد إيو فرب بضن مهيا معناه كتاب ما أرنته هو قلبك وقلبك هذا يقول وحا دودك دكتا وحا أي أبها يهو يدا جعليين إنت يسن إيو كبو وديسن إنت يسن إيو سؤال بك إما أذو قدك دك وحي جعليين وحي جعليين بعد وقت يسوى معها كده ذا ولك كلمتها كسو علن خاصة وحال لها الله يعني انكم مركو ويناد اما وفق مسلم الدعاء ناكتو ويناتو ولبا والد اما متكود ايشو قادان ميشا دردارا كقار كالهي اكب حيالك اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما ارنتي بعكس سرقتي عكس محي سرقتي اضو تاقدرا او مسكينا او ضعيفة oo intaa la ego barjaqo biyo ah oo waxba iska celin karin oo halkaa haddii lagaaga tago quraan jaha iyo barbarada isankii afkii kaa wada galayaan baad yaad ahayd adoo saasa xaalkaaga waxaad iska celin kartaa jirin. Ilaahay hooyada iyo aabbaha ayuu kuu sahlayo markaasay ku barbaariyeeno ku ixsaan faleyno. Cagsi markay arrintu hadda isu beddesho iyagii ay daciifaan adigii aad qawi tahay adigii waa hadda xooggan oo nin xoog la noqday soo ma garan هناك حق لنا قضي إيه يوا مساكين وضعفاء حتى مركا المكالمة هذه أيوب هي مركز وهي مركز سيدا جار كأم وإلهي سبحانه وتعالى أدر دار ما يوير فلا تقل لهما أف وكلمة ضجر ضجر يعني عكو أكله وحمل بدنا يعني حتى كلمة كاسئة يعني أفكها كم مغلب وجيجا قيونه إيش بدلين وحنا حالات دا سيدا قاركا اللوت المامي بالين لأن لابدا وهلت مركي أي وين هذا أو دا أي مغضان أو ضعفي إيا تاقدر أي كوتي ماضو وحال لغايا با إن بضان إن مقرانا إيسا أي بلا سبب إسكاكا دغالا
oo adoo wanaag ku jira haddana aynan yani ku caanantaan ama dhibaato kugu sameeyeen ama adoo weligaa iyo allaha kelimad xun yada kaa soo bixin, qalbigana ha ka kahanin. Daa'iman adigu waxaad ku dadaashaa had iyo goor kelimad walba kelimadda ka macaan ee ka wanaagsan ku dadaal. Weligaa iyo allaha hooyada iyo aabbaha ha la doodin. Baraka allahu fiikum. Doodo iyo jidaalku waa dagaal aan gacmo laysla aadin wey. Nin markaad wada doodaysaan waa isdagaasheen, waa midkiin inuu adkaado lalagda wey. Marka aabbaha hooyada ma la dagaalamaysa, ma lagdaysa, ma lalagdamaysa? Haddaad la doodo waa saas. Dad baa waxuu ka rabaan inay kaa dhaadhiciyaan aabbaha hooyada in lala doodo, maantoo dhan la hada maya sidan wey, maya sidan wey. Dooda aad la dooday waa cuquuq. Indhaha aad ku taagayso iyo kalimaad kalimooyinkaas mutuxan ee doonaysa inaad kaga adkaato waa caaqbad ku tahay arrintaas, aad ku gafsan tahay. Hadda iyo goor aabbaha iyo hooyada haddaad isqabsataan adaa gardaran, adigaa gardaran, iyagaa sax ah. Indhaha hoos kor ha u fiirin, hoos intaad u runduudsato xaadir dhe nacam waayahay waan ogolahay, walow garbayasay ahaana. Waxaan qisooyinku waa fara badan yihiin xusuustay, oo qiso inaa sheego ay lagama maarmaan tahay fi hada albaab. Nin sheekho mashaaikhda reer Madiina ah oo haddaba nool oo la yidhi waa nin caalim ah, mahdi Madiinu kutubta ka akhriya, oo aan filayna nin ahlu khayra inuu yahay. Waxaa lagu leeyahay ilaa yowmina hada min dha kontonkii waa u dhaafay, weli ma uusan guursanin. Wuxuu u guursan waayey sidii dadkii wareystay. Wuxuu ka baqayaa qofka uu guursado inay hooyadii isku dhacaan, isaguna meelaan hooyadii agteeda ahayn ma seexdo, yani ma doonayo meesha hooyadiis buu u khidmayaayo qolkeeda qol aan ahayn inuu seexdo ma rabo. Hadduu guursado marka xaq baa lagu yeelan, waa inuu islaantii qol kale la tagaa, waa in arrimahaas marka ma yeelin baa layidhi. Horta taas anigu kamaana maqa, laakiin qisada aan maqlaa idiin sheegay cajaa'ibta leh. Qisada waxaa ii sheegay nin Soomaaliya oo isagu yani dee sacuudiga ood garanaysaan kafiil ka yahay. Kafiil ma taqaanaa, waa wax ilaahay idinka xoreeya idinka. Waxa waaye nin baa adiga mas-uul ka ah, inuu nin mas-uul kaa noqdo ayaad ku joogaysaa. Marka ninka kan nin sheekha oo Soomaaliya iga sheekeyna wuxuu yihi sheekha, waxaan isku aragnay meel Jidda, isaguna reer Madiina wey. Wuxuu yihi buu yihi sheekha, waxaan rabaa yani nin darawala oo aad baan mashquul u ahay hooyaday iyo walaalaha iyo gaariga ku kaxeeyo, haddana ahla diina oo weliba usra leh baan doonaya. Sheekhana waan aqaanaa buu yidhi. Markuu saas yidhi anaba diyaaraba waaye, marka anigu magaalo kalean joogaa buu yidhi, oo aada uga fogo januubka meel koonfurta Khamiis Bishayn meel yidhi buu yidhi imow Madiina isugu kenkeen, almuhim tigirkii iyo wixii iyo lacagtii wixii buu isiiyey bur halkaas inaan isugu tagno. Marka waxaan u imid buu yidhi inaan marka hadda ani kafaaladda sheekha ku wareego oo dabadeedna khidmadiisii galo Madiina iyo xaramka iyo khayrka inaan ka faa'iidaysto. Waan imid xaramkii baan sheekhi baan la kulmay. Sheekhi suu isii waday meel hotel uu dejiyey, buu yidhi lacag buu iga bixiyey. Wuxuu yidhi intaan kaaga jawaabayo ama haroos hawsha ka bilaaban halkaa ku jir, afar bilood ilama hadal buu yidhi. Maalin kasta sheekha waa sharkana, waa yarka, waa salaama, waa iska tagaa, waa iska ilama hadal. Afar bilood oo hotelkii lacagta bixinayo kadib ayaa wuxuu yidhi aan sheekhi isaragnay. Sheekh dee xaalku muxuu yahay? Horta waraaqihii wixii ay sameeyey buu yidhi, kafaaladii iyo wixii magaciisii wax dhan waraaqihii waa ay dhammaystiray, shaqadii inaan bilaaban sugay. Waa ay yimid wuxuu yidhi, buu yidhi dhagayso, aniga hooyaday weligay intaan jiray hooyaday kelimad ay tiri kuma celin. Saas way hadday tiraan nacam, khalad ha ahaato, sax ha ahaato, weligay kelimad dib uguma celin. Marka wuxuu yidhi arrinta markii aan kaala hadlayay hore, nin baa jira darawal u ah hooyaday oo reer waddankeenna asalkiisu Muritaaniya yahay, reer waddankeenna ah. Ninkii marka xoogay markii dhaliisha ay timid oo inaan isagii aan iska sii daynay noqotay, intii aan hawsha ku maqnaa adiga xaggaaga, ninkiiba hooyaday ku cabtay oo yidhi ma garanaysa hooyo sidan waay. Markii aan soo noqday, hawshaadiina ay dhammaanaysaba meel fiican ay noo marayso, ayay hooyaday waxay tiri waxaan doonaynaa ninkii hore inuu noo joogo ee iska daashay. Ma oga buu yidhi hooyaday inaan nin la soo ballamay oo lacag ka soo bixiyey oo kharaj galay oo adiga kula soo ballamay, ma oga buu yidhi. Anigana caadadayda maaha buu yidhi kelimad ay tiri inaan aan u jawaababa,
yani inaan ilaahooyo meeshii nin baan u yeerannay oo xaaladdu halkaasay maraysaa igama suurtooda waxay tiraa unbaa soconay. Marka saas awgeed iga raallaho, iga raallaho, aniga meeshaas ma geli karo maadaama hooyaday tiri ninkii horaan rabnaa, khalaas hadalkeedaa soconay. Adigu marka lacagtana qaado, madiinana meeshaada iska joog, sidii kalan kuula dadaalaya u khayr, laakiin booskaas ma geli kara. maka suurtoobi lahayd nin waqtigeenoo kale zamankan jooga weliba oo zaman tafatux iyo zamanka furfurnaashaha iyo dimuqraadiga iyo hadalka iyo wada dooda iyo alaabtan ay wada socdaan, makaa suurtoobi lahayd? say ku dhici kartaa nin baan la hadalay, nin baan keenay, xataa si wanaagsan xataa uga dhaadhicin karaa, ma doonayo, waxay tiraan baa soconay. marka walaalayaal, xuquuqda waalidiintu waa arrin aad iyo aad u weyn. ninkii ilaahay waafajiyo oo ilaahay subxaanahu watacaala siiyo xaqdigiisa iyo nasiibkiisa uu ka dhigo, aabbihii ama hooyadii oo da'a oo u baahday ninkii ilaahay siiyo, nicmaa ilaahay kuu soo xerogeliyey, barwaaqaa ilaahay kuu soo geliyey, jannada albaabkeeda ilaahay ku dhigay, adugu albaabkaas jannada ha iska xurin. hadaba waad la socotaa, waad maqasheen xadiidka nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu yiri waa duco jibriil duceeyey nebi muxamed calayhi salaatu wasalaamna aamin yidhi. maxaad aamin u leedahay? jibriil baa duceeyey, raqima anf rajulin kabira cindahu waalidaahu falam yudkhilahu ljanna, waxaa baaba'ay oo hoogay oo khasaaray nin aabbihii iyo hooyadii ku agweynaadeen ama midkood oysan iyagu sabab u noqon jannada inuu galo, jannada gelin waayo. yacni ixsaanka uu u ixsaan falayo iyo wanaagga uu la imanayo ayuu ku janno mudanayaa, hadduu taa garan waayana hadday jannadii heli maayo halaag buu ku dhacaya. marka waa nicmo weyn qofkii ilaahay laba waalid uu siiyo, nicmo weyn. waxaanad ogaataa baraka oo dhan iyo khayr oo dhan iyo wanaag oo dhanna in ilaahay meeshaa kuu dhex dhigay. qasooyinku san idiin sheegay iska badan yihiin. xajkii dhaweyd, berigii dhaweyd, xajkii hadda ahaa, baa nin sheekh oo masri oon isku waddanka nimid, qatar ka wada nimid, baa hadlaya. mawduuc wuxuu ku keenay garan maayo, waxayba ahayd maalmihii xajka, laakiin mawduuc cajaa'ib leh, yani sheekada buu ka bilaabayba, dad badan buu la hadlaya. wuxuu yidhi masar, meesha masar la yidhaha waa cimaara, cimaara waa taqaanaan, building weyn ayaa gubtay, bahal baa ku qarxay, waa gubatay, cimaaradii oo dhan waa gubatay, bal waa islaam. waxaa ku nool buu yidhi ka mida dadka ku nool reer ka kooban qof dumara oo caruur leh oo weliba mid ilmo markaas naaska ay nuujinayso oo radiica iyo hooyadeed oo da'ah duq ah ayaa la nool. intaas ninkii guriga lahaa ma joogo, waa ka maqan yahay, dabkii baa qabsaday, suu u socday gurigii buu gaaray. gurigii markuu gaaray dabkii baa qabsaday, waxay noqotay markaa in laga cararo inay ilmihii la fakato. marka ilmaheedu waa badan yihiin, marba mid bay daftaa, waa la fakataa, marba mid waxaa isku soo gaar isku qabsaday buy markii ugu dambeysay dabkii iyo qaraxii ugu weynaa iyo hooyadeed iyo ilmihii ay dhashay oo markaa radiic ahaa naaska nuugayay. mid hadday qaada ka kalena qaraxii baa ku dhacay, gaaskii wixii dhan baa isqabsaday. marka waa arrin khatar ahoo, waana mowqif xasaasa wey, khatiira khatiira. kanna ilmahan waa beerkeedii, kanna waa hooyadeed, keebay marka. marka wuxuu yidhi sheekhu, ilaahay wuxuu waafajiyey inay ilmihi iska dayso hooyadeed ay qaado, hooyadeed ma socon karto. hooyadeed bay daftiri la booday, markaasay meeshii ku tuurtay, ay kula cararaysay gurigii kale. sidaadii ay yeeshay baa qurigii isla qarxay, qolkii oo dhan, shaqadii oo dhan baa bug, ma laa soo geli kara marka. iyadoo markaa indhaheeda hawshana ay arkayso ayaa meeshii isla dambasta noqotay, ilmihii yaraan oo ku jira. dadkii waa la farxay, waa meeshii waa lagu, laakiin iyadii ma farxi karto, dee ilmaheedii oo naaska nuugayay bay ka soo tagtay. laakiin maxay badbaadiso? sheekh wuxuu nagu dhaartay, sheekh muwaafi baa la yidhahay, wuxuu yidhi markii la yimid holaday dabdamiska yimaadeen, tayib, meeshii wada dambas bay noqotay. wixii bay marka soo inay kala qaadqaadaan oo bal wixii ilmihii fiiriyaan,
sheekh ilaahay magaciisuu ku dhaartay, wallaahi buu yidhi waxaa loo tegay ilmihii yaraa oo sidiisii u ooyaya oo wax tinna ayna ka guban, meelna waxba ka gaadhin, guriga intiisii kale xataa sariirtii uu ku jiifay dambas bay noqotay ilaa ilmahaas. Yaa badbaadiyey allah rabbul caalamiin. Nabi Ibrahim qulnaa yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa ibrahim, soo mahay qaadiruun calaa kulli shay, waa dabaan waxba reebaynin, ilmaha yar ilaahay baa badbaadiyey. Laakiin muxuu ku badbaadiyey? Sabab bay leedahoo? Waa sababta hooyadeed, doorashada ay dooratay inay hooyadeed ay maaragtay doorbido, ilmaha ka doorbido, ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ku badbaaday ilmahaas. Xadiidkii wada socotaan waan idiin sheegayaa, waa xadiid muhima oo baabkan ku saabsan. Saddex nin oo reer bani Israa'iila oo safara ayaa waxay roobbaa ku soo da-ay, waxay isdhaheen buurtan hoosteeda ka gala roobkan, meeshaasay galeen ama halkaasay u baryeenba, aawow aawow halkaasay u hoydeen. Buur hoosteeda god ku yaal bay u hoydeen, buurtiibaa dhagax weyn ka soo dhacay oo afkii ka oday. Waa maqasheen xadiidkan u wada malaynaya kulligii badan, waa ku xirmay khalaas. Saddexdiin halkaasay ku jiraa, jawaal iyo telefoonna lama haysto, mobayl dadka lagula hadlo ama ambalas loogu yeerto ama askar loogu yeerto. Fa maxay sameeyeen? Itasaluu billah, rabbi bay la hadleen subxaanahu watacaala. Ninkii bilaabay saddexdooda waxay dhaheen horta war saddexdiinnu wax idin badbaadin kara maanta male, ilaa aada ilaahay ku baridaan. Mid walba uu camalkaad isleedahay waa camalkii ugu muhiimsanaa ee rabbigaa kaaga raalli noqday, maanta ku bari, ka unbaa ku badbaadinayay. Nin baa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi allahumma ilaahayow kaana lii abawaani, laba aabbaan lahaa. Laba aabba macnaha aabbihii hooyo waay. Abawaan haddii aad maqasho fi luga alcarabiya waa takliib weeyaano, waxa weeyaan aabbii hooyaa loo jeedaa. Abawaani kaana lii abawaani kabiiraani, oo duqahoo da'ahoo gaboobay labaduba, waxaana caadadayda ka mid ahayd buuga dhaqankayga ka mid ahaa. Marka reer baadiya la iska ahaayo, reer baadiya weeyo, wuxuu yidhi xoolaha markaan soo galbiyo habeenkii oon soo noqdo oo aan caanihii aan liso caanihii maalo, iyaga cidna kama hormarin jirin. Hadda waa inaan caanihii u qaybiya ilmihii iyo xaaskii iyo waxa soo ma, iyagaan ugu horreysiin jir, cid iyaga ka horreyso cabbi jirtay caanaha ma jiraan. wkuntu laa aqbiqu qablahuma ahlan walaa maala. Marka maalin baa foofkii ila fogaaday buu yidhi xoolaha, waan soo dahay, way seexdeen. Iyagoo seexday labadii waalid baan imid buu yidhi, caanihii waa usoo lisay, qadaxii ama gaawihii aan kusoo lisay baan wadaa, markaa iyagiina waa hurdaan, ilmihii waa soo jeedaan, dadkii kale o dhan waa soo jeedaan. Marka laba shayba waan diiday buu yidhi, kow inaan caadadaydii aan gafo oo aabbaha iyo hooyadii cidna ka hormariyo, taama yeeli kara buu yidhi. Inaan hurdada iyagoo hurda hurdada ka kaciyo oo rakaala canihii cabba, iyadana waan diiday buu yidhi, waa ii suurtageli weyn. Xalkii muxuu noqday? Inaan habeenkaasoo dhan taagnaada buu yidhi, qaa'iman, habeenkii oo dhan waa taagan yahay, ma fadhiya xataa, waa dul taagan yahay, iyagoo hurda, gaawihii oo caanaha ku jirayna wuu hayaa, gacmuhu ku haya, ilmihii waa ooyayaan oo caanihii nasiib ay leeyihiin, warkooda ma dhagaysanayo. Wuxuu sugayaa markay soo kacaan. Goormay soo kaceen? Goortii fajarkii ay ahayd salaadii subax, markaasay soo kaceen. Markay soo kaceen buu caanahoodii siiyey. Wuxuu yidhi, ilaahu arintaas haddaan adiga dartaa u yeelay, ufruj cana maa naxnu fiihi, arintan aan ku dhexdhacnay dhibaatadan ilaahu maanta naga fayd. Dhagaxii biamrillaahi tacaala meeshii buu ka dhaqaaqay, duleyl buu bannay, laakiin kama bixi karaan. Labadii kale la sugaya warkay keenaan, labadii kale la sugay. Kii labaad wuxuu yidhi, isna arrin cajaa'ib buu sheegay, gabadh baan jeclaa buu yidhi, in adeertaya oo aan raggu say u jecel yihiin haweenka sida ugu badan aan u jeclaa, jacayl xun oo aan fiicnay buu ahaay, waxaan doonayay buu yidhi inaan maaragtay faaxisho iyo zina ku sameeyo, ayadana waa diiday. Waxay tihi xaraam ma abadan, lagama yaabo. Wuxuu yidhi muddan markii ay diiday, zaman waxaa yimid kulul, waa la abaar, waa la gaajooday, waa la rafaaday. Kabacdi iyadoo miskiinaho baahan gaajo awgeed ayay iigu timid, waxay tiri buu yidhi haddaan ogolahay, bal waxaad rabta sameeyo, isii wuxuuna sii. Markaasaan wuxuu yidhi siiyey 120 dinaar oo dahaba ayaan siiyey.
si ay iigu ogolaato arintii horay ay iga diiday. Markii ay ogolaatay oo dabadeed aan isla khaali noqonay oo aaban dusheeda aan fadhiyo, ayay waxay tiri, buu yidhi, ittaqillaah, ilaahay ka cabso, walaa tafudda alkhaatama ilaa bixaqihi, khaatamkan ama furahan ha jabinin ilaa bixaqihi, waa guur yacni, adoo nikaacsanin arintan ha samaynin, ayay igu tiri, buu yidhi, ittaqillaah. Marka tiibaa qalbiga iga taabatay, buu yidhi. Markaasaan meeshii ka kacay, farahan ka qaaday, lacagtiina kama ceshanin, waan u daayay, ilaahay oo arintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, fafruj cana maa naxnu fii. Dhagaxii markaa ilaahay arrin uu aqbalay bay ahayd, horay u ogaa, subxaana, dhagaxii meeshii waa ka durkay. Walaakin laakiin kama bixi karaan, kii saddexaad baa la sugaya. Kii saddexaadna arrin cajaa'ib loo sheego kale. Wuxuu yidhi, ilaahayow, waxaan soo kiraystay dad ujaro oo ii shaqeeya shaqaale. Markay shaqadii ii dhammeeyeenna, nin walbaba shaqaayadii uu lahaa iyo mushaharkiisii baan siiyey. Nin baa iska diiday waxoogay, waxiisa lugayo, yidhi, war naga tag, waxaan maxayiino, isaga tag. Waa xanaaqay, waa tagay. Xoolihiisii, xoogaygiisii u lahaa, ajrigiisii, mushqaayadiisii, mushaharkiisii maalinta ayaan u kobciyey, buu yidhi, oon u midha maalay, cidna kuma khasbin. Wuxuu yidhi, ajirkiisii intii yarayd, lacagtii yaree u lahaa, baa ilaahay u barakeeyo geel fara badan iyo lo' fara badan iyo ari fara badan iyo addoommaa la iibsan jiray oo fara badan, intaasoo xoolo ah ayuu noqday. Beri dambu u yimid, wuxuu yidhi, ya cabdallah, haddi ilaya ajri, hadda isii waxoogayga aan beri aan salugeyn ka cararay. Markaasaan ku yidhi, buuri, ma aragtaa geelaas iyo lo'da iyo ariga iyo raqiiqa addoommada iyo waxaasoo dhan, adaa iskale qaado. Markaasuu yidhi, ya cabdallah, laa tastahzi bi, ha igu jeejeesin, anigu ugu jeejeesan ni miskiin aan ahay, waxoogaygeen iyo mushaarkaygeen sii, waxoogaygii maalintii aan ku shaqaystay sii, waxaan oo dhan maliyey, maya kugu jeejeesi maayo, intaa aad arkayso dhan lacagtii yareedeed ka tagtay baa kuu dhashay, adaa iskale qaadaan, idhi, wuuri. Markaasuu yidhi, fastaaqahu, waa wada kaxaystay, oo falam yatruk shay-an, shayna kama tegina. Ya, mid isna inkaar qabo min dhaahagaas, ma oran xataa neefka, war awrkan ama neefka, neefkan ariga xataa, bal intaa dadaal dadaashi iyo waxaa aad qabatay u qaada bedelkeed ma ono, kulli waa wada qaatu, yidhi, falam yatruk shay-an, shayna muuna ka tegin, anoo arkay wada qaatay, ee ilaahayow, haddaan aniga arrinta aan dartaa u sameeyey, adiga dartaa u sameeyey, muxuu ka wadaa? Yacni maalinta hadduu xoogaygii lacagtii uu lahaa keliya siiyo, macid baa u eegsan lahay, miyuu ka warhayaa kani? Ma ogyahay kan waxaan oo xoolo ah in lacagtiisii ay dhashay? Ma oga. Iska tag, hadduu yidhaah xoogaygiisi uu siiyo, cidna uma raacateen. Laakiin adiga dartaa baan arrintaa u yeelay, buu. Haddaan saa nahay, ilaah naga fay, dhagaxii fog meesha waa ka baxay, saddexdii ninna way iska tageen. Hadda muxaadarada barnaamijka khuseeya kee waay, kii hore waay. So, mid walba waa mid cajaa'ib leh oo yaablo waay. Laakiin kii hore labadiisa waalid, markaad si u fiirsato, ninkaasi wuxuu la yimid xaqii ugu weynaa buu la yimid lilwaalideyn. Oo waa maxay? Dee waajib kuma aha, qasab kuma aha, sharcigu kuma qasbin, waa ixsaankii lana faray weeye. Ixsaanku waa fawqa maa huwa matluubun mink, farad ku ama waa wax oo isagu dheeraada u samaynayo, inuu ilmahan gaajaysan ee cabaadaya ee qaylinaya inuu hormariyo caanahaasi, maadaama aabbihii hooyo ay seexdeen, wax dhibaataha kama soo gaadheen. Walaakin xaqooda uu dhowrayo iyo arrinta waajibka isaga dhigay aabbihii hooyadii cid ka horeysa inuuna caanaha siinin ayuu diiday inuu jabiyo. Midda kale, muu iska seexdo oo markuu soo kaco berri soo kacaanay siiyaan, habeenkii o dhan buu taagnaa. Taasaa marka ilaahay subxaana wa tacaala ralli ka noqday, sababna u noqotay tafriijkii ilaahay uu ka fog. Marka waxaa lanaga doonayaa inaan ku dadaalo, alwaalidayn xaquhumaa kabiir, inaan iska ilaalino xaqooda had iyo goor aan ku dadaalo. Labada waalid shayga ay jecel yihiin inaan anagu uga hormarno had iyo goor. Waad la socotaan xadiidkii nebiga calayhi salaam uu ku tilmaamay nin taabiciya, waa nin taabiciya, nin saxaabiya ma aha. Saad la socotaan ummaddan waxaa ugu khayr badan asxaabta nebiga, ka bacdi jiilka ku xigay, aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, yacni taabiciinta oo dhan haddii laysu geeyo kulligood dad fiican baa ku jiree, hal nin oo saxaabo ah agtiisa ma iman karaan? Saxaabada fadli ilaahay siiyey, fadli ilaahay oo gaaray leeyihiin, maadaama ay nebigii la kulmeen calayhi salaatu wasalaam.
ولكن مع ذلك النبي يقول نن تابعي أون صحابي هين أيو أصحابتي ولي رجو دي أوه وينه ولي سيدنا عمر بن الخطاب ها وقدر دار مو هنا نن كهذا لا كل أنتو دعاء كذا لمنو كود عيو دم بدأ في له كوي ديو نن كاو حلا يلا بوري ويش القرن ورير يمن رير كاس أو القرن أبو كسية هي هل كاس وجوجا هو يولي هي وبارئ هي له أم بها هو بها بر بار بويا هو يدس بر ويا نينك هذا دركته دعاء كذا وإيدم بداف إله إيدم بداف في ويدي له دم بداف إله إيه بري سكوت له بيل هذا دركته سيدنا عمر ولي بأمير أمير المؤمنين مركعة أيام مركي يمادين كوحيه أمدادي جيشك مسلمين تا لما لقدر بجرمال كستاني كي يمادانه أيه ويدي جري والنيل ويس ليلا يا قان إلى أهلي ني يقال انه انا نكاس كذا مركي دم وابي ويش باب ويش هركان باب هذا هو هبل باتها وهرير هبل متها وهبل هير قبيل كارير كما كسيتها ويش ملو يلها هو يوم ملدها برس مل هيدو اله مكا عافيو ان يرو درهم وكلا مكا غلها هذا مو نينكي نبي و نغلا دردامي باتها وني دم بدا في الهي ودي او حاتر اله عمر دم بدا وهي اللهم اغفر لعمر بن الخطاب هذا بوح الحقيقة سعودة لين عكوفان سعودة أن كوجو قرها الكاس سلوجو أجدوا مقام كذا ما يهيل بويد أكون في غبراء الناس ضدك ضدك عامة الناس في فقرة وذا كجريا وحبي أنا جارك النقطة إيش كيدا سيدي بوقت كي ماشي بوت سنة كده ما مركل سواح جي أيوة ولا يستي ضدك ماشي سكي ونكا يا أركي أنا جا أرجني وحوهان وحام أرجني بده نكا ساعة أويس وين أو حالة دي سيها وكان رث المتاع يعني من مسكين هو تبردر أو تقدر أبو أحب أن يسن أبوها مركز وش هي سيدنا عمر ورنيك أسكيل عليه نك أوان نك نبي ونقول در دار مهدا أنا رجنه إن أنا رهنه نود إلهي دم بده في نو ويدي إنك أركو سيدايير كوي بان نغضي ورب الكهالي أمير المؤمنين بابير نك نيو الخطر ويا بل إله النوبري مركيدتكو أيو قادين وسكتري مدونه ملو أوكيه إنه جو نسالح أبوها وعدد السكم ده يتبان ليه صلاة الصبح مركو تكذو ماشي سكم كعجرين إلى ظهرك هذا ظهرك مركو تكذو ماشي سكم كعجرين إلى عصرك هذا عصرك هذا تكذو إلى مخرك وهذا نفدي جري مخرك هذا تكذو إلى عشاء وفدي جري عشاء مركو تكذو ماشي أم بفدي هذا إلى حصية مركها سوق عيا جورج سجارية سلام مركها هذا نفاش فوق صار قلنا ساس عدد ساعي يتبان ليه من صالحها أو إلى هيبرقه هو يدي سنبرقه لكن ماشاء الله تلمامي محيه هو بها بارون نكي دون امرك انو الليبانو ابيه ودي بارها ونقضو ويلش هنير يركو لان يرادو خاصة وضمدن كوكري دي هادا اسكو افب مني هنا دي افكي قرن ايان يا اسكو افب مني هنا وهادا انا انجليس كبندو انا نمالي هنا سكر مالي يا ادي ان اس افقرن ايان وحد يليسان داد كان او ادوتي مادينو قالدا dad kaan markii hore waan idin sheegay haqqi ilaahay mayna baran rabbigoona umayna mahadnaqan saas awgeed aabiyo hooyo uma mahadnaqayaan birrul waalidayn aktooda mayallo birrul waalidayn ihsaan caama wa iskaleeyin oo iyaga dhexdooda ay soo ihsaana falaan bariyo hore ka fiirsaday oo anigu waxaan waayay baan idin nin weyn oo da'a oo nin dhalinyaro ah oo u dhalay gacanta u hayo wadada u wada waaway kadalik islaan gabowday yani gabad yar oo dhalinyaro ah oo islaan gabowday gacanta hayso oo wada oo gaaladanana wala way ma anu ma arkin ma qaan aragteen kan marka midba ay weeyay marmar baad arkaysa dadkan aad u kala yaqaan xul marmar baad arkaysa marka aad aragtana ha u qaadan inuu ilmihiisa maaha meesha dadka waaweyn buu ka shaqeeyaa وحال أمره يقول إنه سوور ورجيو لكن مرة كرتب ويرى نين دل يرى أبيه كعنته هي وداء ما أركي سد ويرى أما هو يدي وداء كعنته هي ما أركي سد ويرى ومصوب بذا وما نخل ما يرد دل يرى تاكسي مريكا بريء جوجا مريكا تاكسي لوي سوماليا وحول الإسلام با تاكسي صوف وشي دائه قبودي اختر إجابي تلوه مالس بتالا أدو فك وانجي markay ka dagtay waxay u tiri booyday in baahalkan xisaabta cadaad ka tiriya hajoojinin isug ila aan kaaga soo noqdo ana iska bixinay wax badan iga maqnay booyday
ninkeedoo da'ah gabowo dhakhtar ku jiray soo booqanaysay. Markay soo noqotay haddana waa soo kacay, gurigeedan kusoo celiyay, lacag badanoo 100 iyo ziyaada ayaa kusoo baxday. Markaasay lacag karoo fara badanna igu dartay. Markaasaan inigu yidhi maxaa kugu kalifay arintan, la ii sheegi kartaa? Yani taksiga waa iskaga siidan kar, taksi kalaad qaadan kartay, maxaa lacagta isugu badis? Markaasay iyadoo aad u tiiraanyaysan bay sheeke ii sheegtay. Waxay tiri anigu horta ninkaan soo booqanaya ninkaygu ahaa da'a meeshuu ku jiraa dhakhtarka, wiil iyo gabadh baan leenahay. Wiilka iyo gabadhaas sanadkii waxay noo iman jireen, marka oo Christmaska meele ayay noo iman jireen, tuulooyin agteenay degan yihiin ma aragno, markaasay noo yimaadaan. Marka maalintii dhaweyd oo hadda ugu dambeysay, markii ugu dambeysay way ila soo hadleen, mid walba gaar buu ila soo hadlay, hooyo waa imanaynaa laakiin lacagta adaa bixinay, waa ku imanaynaa, imaatinkaas waa kaa iibsanaynaa, waa lacagta kusoo raacayno tareenka, ma waxaa adaa bixinay, raalli baan ka habeetay, anaaba abaal ku qaba, inay ii yimaadaan oo wax kasta bixiyo. Maca dalika imaysan imanin. Markaasaan go-aan ku gaaray inaan qalbigayga ka saara inay jiraanba kuwaas. Sidaas awgeed dhalinyaro kasta oon arko hadda waxaan jeclahay inaan ilmo ka dhigto, oon isaga ilmo ka dhigto, oo waxaan haya aan siiyo, tanna qaado ood lahay, tanna ku darso, iska tag, saasay igu tiri. Marka waxaan ka wadaa ha ku dayanina dadkan, maadaama xaqii ugu weynaa oo xaqullah haysan haynin, xaqulwaalideynna ma hayn karaan, uma waa samaysnaba. Saas awgeed waalid, waxaan aada maqlaysaan ama iskoolka lidii sheegiyo in waalidka lala doodo ama maaragtay lala hadlo ama hayelina idinka, daa'iman ixtiraam labada waalid, ixtiraam baa laidinka rabaa, inaad kor u fiirin, hadii goor madaxa inaad ka dhunkataan, gacanta ka dhunkataan, subaxii markaad sii baxaysaan iyo markaad shaqada ka soo noqotaan iskuulka, koow waxaad ka bilowdaa adoon meel tegin, meel kale geyn, aabaha iyo hooyada madaxa iyo gacanta ka dhunko, waa ku libaanaysa, ilaahay baa kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Kalimad xunna weliga ha ku oran, kalimad xun weliga ha ku oran, ayay shay ku dhahana waa yahay dhe. Waa arrin runtii marka lagu hadlayo afka ka sahla, laakiin dhaqankeedu iska dhib badan yahay. Ilaa man yasara allahu lahu. Khulaasatu lkalaam, warkii haddaan soo koobo, ilaahay jala jalaaluhu waxa ugu weyn ee loogu dhowaado waa in isaga la caabudo, subxaanahu waxdahu laa shariika lahu, isaga loo mahadnaqo. waxa ku xiga xaqulwaalideyn baa ku xiga. Su-aasha ugu dambaysa marka aan ku soo khatimayno, nin baa su-aal weydiin kara oran kara anigu hadda yani aabihi hooyo waa iga tageen, waa dhinteen, ma joogaan, marka maxaan samayn karaa? Aabahay hooyaday oo aan jeclahay inaan u ixsaan falo, wax ixsaan ah, wax baarinimo ah ma igu hadhay mar hadday dhintaan? Su-aasha iyada waa laga jawaabay, nabigaana ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. wamin xusni lxad, su-aashaasna horay u dhacdo nabigaa la weydiiyey, nin baa weydiiyey, aabahay hooyaday waa dhinteen, wax baarinimo hadhay oo aan u baari fali karaa oon ixsaan fali karaa ma jiraan? Haa buu yidhi. Horta hadday nool yihiin dee waa u ixsaan falaysa. Booska la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa in nin nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaan rabaa inaan jihaadka ku raaco, jihaadka inaan ku raaco, jihaadka shayga ugu weyn. Hooyo ma leedahay? Hooyada ma nooshahay? Waa laba waalid ma leedahay? Haa. Fafiihima fajaahid, orod iyaga maaragta kusoo jihaad. Marka khaslada ugu dambeyso ah, labadaada waalid haddii ay dhinteen oo adduunka aysan joogin, ma loo ixsan fali karaa? Haa, waa loo ixsan fali karaa, waa loo baari fali karaa. Nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, biriga aada u samaynaysa aabbaha iyo hooyada oo tegay, kow waa in aada u ducaysaa, biirinimaday ka mid tahay. Walidaalika dad wanaagsan qaarkood dhaqankooda waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi salaad kastoon ka baxo, rabbi ikfirlii waliwaalideya kama tago. Labadaada waalid maqfiro ilaahay u weydii, kow. Arrinta labaad inaad u ducayso biraxma, istikfaar damidhaaf, raxmad ilaah u naxariisa aad tegaad had iyo goor. Arrinta saddexaad inaad sadaqo u baxsato, sadaqa bixi u niyo iyaga, way gaadhaysaa, ilaahay baa gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Sadaqadaas nooc kastay noqon kartaa, ma aha shardi in oo maaragtay aad xoolo qasho oo dabadeed xoolaha marka iska dhaqanna waxaa iska jiray berigii dambe
ay soomaalida america kaanin ma aqaano xus iyo wax la yidhaha abahay baan xusaya hooyaday baan xusaya oo kada ayaa iska jiray. Asalkeedu waa saxiix oo inaad intaad cunto samayso, xoolaha intaad gowracdo, masaakiinta ugu yeedho, ay dhargaan oo ma garanaysa, ay duceeyaan oo aabbaha ama hooyada aad tawaabka u dhigaysato, weeye aslul masala waana sax, wax ay ku jirtaana male. Laakiin in dhaqan lala eegto oo meeshii dad masaakiina la siin lahaa, dad iska waa aragtay dheregsan meelaha looga yeedho oo xaflad oo kale laga dhigo oo taas ayaan sharcigu uusan ogolayn meelna aan ku qotomin. Laakiin inaad adiga aadan weliba xataa waqti u samayn, sanad kasta markuu dhintay maxaa qasab ka dhigay, ay waqti oo aad wax heshid sadaqa la bax. Sadaqadana daa'iman tan daa'imkay mutawaasilka fiican, sadaqa jaariya, masjid la dhisayo, ceel la qodayo, biyaheeda la cabayo, xoolo nool, xoolo nool aad bay u fiican yihiin. Dad intaad iibiso, dad masaakiina oo baadiyihii joogo kale aad maaragtay ku sadaqaysato, inta ay nool yihiin ama wax daaqayaan ama wax sii dhalaan, ajir aabbaha iyo hooyada u socda weeye, fii qabrihima, oo nuur u dareeraya, waa wax weyn weeyaan baa lagu helaya. Kow, waxaa kale oo uu ka mid ah biri lwaalidayn bacda wafaatihima, markay dhintaan, in hadday dardaaran ka tageen, dardaarankoodii aad meel mariso. Dardaaran bay ka tageen, dardaarankii ay ka tageen fuli. Arrinta shanaad waxaa weeye saaxiib bay lahaayeen. Waxaan soo iloobay silatu araxim, silatu raxim, raximkii ay isku ka xiriiriyeen iyagu, xag hooyo ama xag aabo, inaad xiriiriso biri lwaalidaynta bacda wafaatihima, bay dhimashadooda kadib bay ka mid tahay, in raximka aad u ixsaan fasho oo silatu raxim de waad garanaysaan waa wax aan ma garanaysaa, yani wax koobi kara ajirkiisa iyo khayrkiisa uusan jirin. Oo xataa nebigu yihi ninkii doonaya in cumrigiisa loo kordhiyo, loo barakeeyo, risqigiisana ilaahay waasic uga dhigo, raximkiisa hasle ha xiriiriyo. Marka raximku wax weyn weeyaan. Maxaad u xiriirinaysaa? Labadeeda waalid awgood, leanna raxim kale maydaan isu timaadeen, iyaga isu kinkeene. Arrinta ugu dambaysa waa sadiiqoodii saaxiibka la ahaa, aabbahaba nin saaxiib ah lahaa, ama hooyadaaba qof saaxiibada lahayd oo had iyo goor isla socon jiren oo isjeclaayeen, iyagana inaad u baarinimo fasho meeshii aad aabbaha iyo hooyada u joogi lahayd, iyagana u joogtid oo aad xusuusatid. Xataa haddii ay kaa fog yihiin ama waddankii ay jiraan, had iyo goor aad ku darsato dadka aad ma garanaysaa, marmarka qaarkii wax u dirayso ama aad ka farxinayso, inay kow ka galaan, leanna aabbaha iyo hooyadaabay saaxiibkooda ahaayeen. Fasuhli suxbatihima, baad ilaalinaysaa birigooda ayay ka mid yihiin. Waakhiiran, nadcu allaha tacaala, ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan ka baryaynaa waalidiinteena inuu dambi dhaafo galabtaa insha allahu, galbaha ilaahay ka mida, wadamadeennina habeen ah ee barakaysan min cindihi, in ilaahay subxaanahu watacaala fadhigaan isugu nimid awgeed, ilaahay subxaanahu watacaala aabayaashiini hooyooyinkeen naar ka koriyo oo jannada u geeyo. ilaahay waxaan ka baryaynaa inteena meesha joogta iyo intana dhegaysanaysa iyo inta hadalkeenna la socota, kii aabihii hooyadii ay nool yihiin, ilaahay inuu baarinimada waafajiyo. aabihii iyo hooyadii kii ay tageenna, in ilaahay subxaanahu watacaala uu naxariisto, khayr uu siiyo, ayaan ilaahay ka baryaynaa. caruurtana ilaahay baari ha nooga dhigo, saalixiin allah ha nooga dhigo, ilaahay ha noo hanuuniyo. ina allah cala kulli shayin qadiir. allahuma salli cala muxamedin wacala ali muxamedin wasalim tasliiman kaiiran.